madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Soomaaliland ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Ambassador Ben Fender oo weeliyo Master Sweet Brown madaxa xafiiska Ingiriiska ee Soomaaliland oo safar shaqo ku yimid Soomaaliland. Kulankan oo daarana xog waran guud ayaa lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo lagu waday inay dalka ka qabsoomaan 23 bisha shanaad sanadkan 2020 kadib markii caymeen komishanka doorashooyinka qaranka kuna raaceen 3 xisbi qaran loona gudbiyay golaha guurtida Soomaaliland oo iyagu leeyahay go'aanka ugu dambeeya. Waxaa kale oo kulankan lagu lafaguray deeqaha dalka Ingiriiska jamhuuriyadda Soomaaliland ku taageero dhinacyada mashaariicda horumarineed ee arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay xaaladaha amni ee waqtigan ay ku sugan tahay mandaqada Geeska Afrika. Waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi safiirka uga mahadnaqay muddadii ay soo wada shaqeeyeen maadaama lugtii ugu dambeeyay ee shaqadiisa ay ahayd. Maanta madaxweynaha Soomaaliland ku qaabilay xafiiskiisa isagoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uga mahadnaqay dawladda Ingiriiska inay iswaafajiyaan tiirarka qorshaha horumarinta Soomaaliland iyo deeqaha Ingiriisku siiyo jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhinaciisa safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Ambassador Ben Fender ayaa waxa uga mahadnaqay madaxweynaha Soomaaliland iyo shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland ba sidii milgaha iyo sharafta lahayd ay ula shaqeeyeen muddadii uu xilka hayay. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Raaj, Wararka Televishinka Badaas, Hargeys. Ma ogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu talagashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah, account lacagi ku jirto oo banka dahab shiil ah, dalxiis aad ku degto hudeelada damal, iyo weliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal, ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.